goobo xafadan waa iska jabsaday waye soo arway hey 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 bibi Waruahay. Waa maxay abuurad? Waruahay. Ha. Hay ka hor digi guriga gaar. Ha kor digi guriga. Ala. Waa weeyaan. Ina been la leeyo magaran. Ya. Ma ka dhacay tii golo wireless ganda ku leeyay dhawii. Ha la leeyo. Inaan la leeyo photography la magaran sa. Ha. Photography. Sawiran tan qaadanay ma ka sawiran hayo. Ma ka ina ki ba dhacay golo. Haye. Tu wireless ku leeyay dhawii. Waa kuydii ma nibe lahayshi ma inaan asjacno sawiranaan hayo yaa inaan asjacno sawiranaan hayo aan asjacla yaa ha ma bil dunida anay gaadu laba jirkiiba naag loo laba jirkiiba qoqan ruuxan kun dhiman taqaana waxa igu tiri ruuxan kun leey ma nin misa imka imka jaad lahayshi ma no ee naag inaan oo inaan ina lahayshi ha waxaad ku raadisaa mannow ah isawraan baan iman balamiyi wa soo socda dad balam saariga sidee migdaar buu ku nooradeenaysa maaniga ah daadiga si goodaasa yaa daadiga si goodaasa ma waro waxa iska dayo waxaad imiga markaa tiri anuu waxaan ku leeyin baan balamiyi oo korniyo haye wa soo socda tan waan garay sawraanow haye waa isticmaal war ama sawraanow hay ama waxa doontid u hayo imika gurgeega wax qor dhigay inaan badbala misu jibis tumar ka tumar ga saddex meel u qana tumar ha haga saddex meel u qana saddex ha yaani saddex nooc ha haye chocolate waa halbuulo wadayaasha waa weyn in lacag haysta oo wala ma taabtaanka ha haye talabaadna waa deninkina ka qara hayis leh oo kuwa dhalinyartaa ba ka ayaan shiidka baar waro dab dab ku dhufay baa la raa kuwa waa haye saddexaad ma soo ardhay waan waa ku leeyahay runtii bal raay waaniga halala tumar ka ma kasu ka isku ka dhaya tumar ka isku dhaya magaran soo samaysa sadda laadu ma hay war war yahay ina argacal maxaad war mujir aad ma saasid bal sheegay sa mujir noqo hada doontido iyo kana tuu ku imanaysa ah wala balan ah waa watan baa inaan tii yaa hada ku socod karo safariiso inta ka ganiyo war waahi hada tiriso Allah xasaabaysa ba taqana wireless permit soo ma hada oo tub jeeri ah sidoo tukan kara ice cream iyo buliba kaado tago nanac nanac doono ayadu wada dhamaarka ayadu wada raade ayadu wada raade ayadu wada wala ka dhaka saar wala ayaa ah wala war waxa ku reeda war labadiin maxaad ku qabsatay naag war maana naaga ya maana naaga maana isku gaysite marka taa mid baalahay habil joog labadan inaan kala furdaamin aniga isma isays u kaaysta habil joog war waxa labadan inaan kala furdaamin iyo soo taa waxa ku reeda maxaad ku haysataa labadiin naar sidoo idi maxaad ku haysataa war naaga haade ee naaga fotografa haye inta ma sawir ka qaado ee wana isticmaalan haye ma ka ka qaado ee nanti waa sawiran tii soo tiraynaa nanti walaal baan dhaacay goor gurigii sayra fadhiistay magaraas ah sagu baa ku soo baxay daanar intii waan ku sheego oo kuwii nanti arkayna waan ka dhabayayba ha ma intaas oo kaliya aniga la dhigay sidaniyo ha adiga waxaan waa dhabeel haye kuudhi biyaha ay gudafs ka soo dhanyaa iska soo hor marsanay
karaa dumma sidee oranaysaa prosedur ugu dhacay halkan baa ma intaas oo kaliya waa piece of cake intaas in number inaga soo xalin haasan waxa yar aan yirso adeerada garwaa loo islaam ana gartii kaliya ma yaa waxa dhigtaa hada taqaan hawa dooro ana ku soo oranay leeg dabadi isaga haday doorto ana is tigay wallahi ilaahay baan ku haray wallahi reaksinna ayas aya sabadan min hada sumadan khayr waxa inta ka bax labada yariga islaayee labadaas yiga iskalin garanaysa labada inay inaga iskeey marka labada jirka tima labada isku kaleeniya dekor labada inba waxa aniga mid garanaysa deena gacan boorad sawiran baan tikii kara waa tikii kara wadi qori ee qorba marka marka inaga soo wada hadli doona kuwaas lagu iska tagayaan marka oo ay halka ka baa aniga nayla soo fay ay ku Ya, ya, guriga waa ii kaalay bro. Ay, ana ku yimaaday.